أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وحان هل كان ربائنا انكه الله برنامج كي قمانت وكساب سيهي مقع هل كاسكويا له مضح إيا علال بشو مانت وابريل صدح دي 2019 وانيقو MMS. وحان ربائنا ان إذين شيغو انيقا وقت بادن ايا وحا إيقا سلمييي داد صومالييد وان عقلي سا أفر بادن لهين oo aan dumarka ka xishoonin oo runta diideysa oo beenta boonboonineysa oo waxaysan qof kaliya waxaynin ku faana waxaasan waxaynay aniga maanta bisho ay tahay abriil 3/2019 waxaan in sheegaya inaanan diyaar u ahayn inaan jawaabo haddaad isoo wacdid iyo haddii aad social media ka hadashid iyo haddaad magacayga sheegtid musqushayda oo qaylisay inaadan iigaga duwanayn time-na aanan u haynin dadka Soomaaliyeed ee qaarkood magacyadaas la dhaho magacyadaas loo yaqaano waxaan rabaa inaan idin sheego magacaas aad la mid tihiin qofka MMS wanaageeda jecel qofka MMS fiicnaanteeda jecel qofka MMS horumarkeeda jecel qofka MMS inay tahay hooyo Soomaaliyeed oo wax bedelaysa jecel qofkaas aaniga wuxuu garan karaa waxa aan ka hadlayo laakiin qof wax soo walaaqay oo wuxuu soo walaaqay qarinaya ama dhiiqo ku dhex jira oo dhiiqadu ku dhex jira qarinaya ama inta xun ku shaqeysta intii hore kugu filanba ila tahay hadda ka bacdina haddaad wax sameynaysid cid kaa hortaagan lama arko waxaad rabtid samee laakiin aniga af aan leeyahay kuugu jawaabi maayo telefoon aad igu soo wacdayna kaaga jawaabi maayo banaan aad ka qaylisayna dameer ciyay baad agtayda ka tahay marka waxaan rabaa inaan idiin sheego inaynaan igu mashquulinin inaad ogaataan qofka bini aadanka inuu choice leeyahay shalay haddaan ka hadli jiray waxyaalo fara badan maantayto time aan hayo baaba iska yar timekaygu wuxuu noqonayaa kufsiga iyo dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed lagu hayo iyo wiilasha Soomaaliyeed iyo dhibaatada lagu hayo dulmanayaasha iyo dumarka inta wanaagsan naag ayadu meel inta isdhigtay isqallajisay ama israfaadisay anigu kuma toosin karo ilmo yarna ma tihid laakiin waxaan rabaa halkan inaan anigu ka caawiyo caruurta iyo dumarka iyo dulmanayaasha marka inta la mid ah madax iyo calool iyo madax iyo calool intiiniba waxaan idiin sheegayaa inaanan time idii haynin waqti idiin haynin 2019 abriil 3/2019 go'aan baan waxaan ku qaatay in aan kaa soo qaado dhuusadaydu ammaano waxay u tahay inta ay calooshayda ku jirto mar hadday banaanka u soo baxdo ammaanadayda ma ahan hadday urayso iyo hadday qaylinayso iyo hadday mataqaanayto aysan midnaba ahayn wax shaqo aan ku leeyahay iyo wax aan kontrooli karo minna ma ahan marka anugu saasoo kala idinka soo qaadaya marka haddaad hadashaan idinka dhuusay dhuusadaydana ma kontroola mar hadday baxdo intay ammaano ii tahay waa intay aniga calooshayda ku jirto oo aan cishan karo ama meel seefa aan la tegi karo laakiin adinku hadalkiinnu wuxuu la mid noqonayaa dhuusada MMS oo kale marka haddaad qiimo isu leedahay ama dan iska leedahay ama naftaada jeceshahay ama naftaada doonayso waqti aan ku hayo ma jirto maalintaas iyo bishaas meel ku qoro go'aan bay qaadatay dheh MMS time kuma haysto danteeda ka badan teeday ku mashquulsan tahay waxaad waxayn kartid waxee waxaad wax ixyaalayn kartid waxee aniga bahashan katiinad baan ka dhiganayaa bac baan gashanayaa waan ku xaragoonayaa soo waxaan tusayaa
dadka Soomaaliyeed de in aad ma taqaanayto ana iska horta magacaas qof kale isticmaali kara malahan it's my name madax iyo calool madax iyo calool madax iyo calool masaagaleydi mana wifto ikentay madigu ahaayey madigu ahaayey madax iyo calool madax iyo calool masaagaleydi mana wifto ikentay madigu ahaayey madigu ahaayey miyirkaygu haduu shala maqnaa oo mingis ihayey gaal waaliye ihayey maanta waqti aan ku ahaayo malahan madax iyo caloolow magacaygii baa tahay banaankaasaan ku soo dhigay in badan baan kolkasho kugu watay haddase halkaanaan ku gashaday waan ku salaamayaa magacaygow asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ummadda barnaamijyadeeda xiranay subscribe ii saara madaxii caanaanaw masaagaleydii mana wifto ii kentay madigu ahaayey magacaas anuu koobireyd ii leeyahay qofkii isku qaato adaa ka mas-uula ha isku qaadanina magacaygaas anaa la baxay anaa iskale it's my name asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu